بسم الله الرحمن الرحيم خيارتي يا صاحب هذا هو ذا نقل أصعدوا بلها بدا سودو هذا كل سودو هذا سومالي لان او قوتوين عيدا او ديرتاي ديك مدى سيلا عيه قودة هم بديقا مدى دعا حيابتا بري اي قبل كا اوضل وفدقي دل كا يتوبيا اي قرشوه اها ان او تغو مقالة دا لغا هيا داق داقا غيال لغا سوهر چيدا عيدا مدى سومالي لان او كسعدا قبل كا اما degmada Saylac iyo guud ahaan deegaanka Hoosimaad xagee la dajinayaa ciidamada Soomaaliland qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu warbixinta ku soo koobaynaa hadii Alle subhanahu wa ta'ala oo ogolada aan soo ku bilaabano sidaad warbixinadeenii hore kula socoteen maalinimadii talaadada waxaa lagu waday wafdi Itoobiyaana in ay booqdaan degmada Lugahaya iyo deegaanka ku xeeran halkaas oo ay u tagi lahaayeen indhayn ama sahankii koobaad ay Itoobiyaana ee soo indhayay ayay noqon lahaayeen sida ay noo xaqiijiyeen qaar kamid ah ila wareediyada xogtiina la wadaagay ila iyo haatan wafdigi waxa ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxana ay sheegeen gabi ahaanba in ay suuroobi weyday in wafdigu halkaas ay tagaan kadib kacdoonka iyo carada xoog gale ee ka dhalatay heshiiskii is afgaradka lagu sheegay ee dhexmaray Muuse Biixi iyo Abi Axmed Cali shacabka ku dhaqan deegaamadaasi oo is abaabulay ayaana waxa gabi ahaanba gaashaanka ay ku dhufteen in cid ka socota Soomaaliland iyo Itoobiya ay cag soo dhigto deegaamadooda iyaga oo sheegay in ay u hurayaan naftooda taasina waxa ay khalkhal iyo argagax gelisay baa la yidhi wufuudii halkaasi tagi lahayd haddaba kadib markii uu baaqday wafdigaasi ayaa degmada Saylac iyo guud ahaanba deegaanka dhaca gobolka Awdal Barigiisa waxa ay Soomaaliland u dirtay wafdi wafdigani ayaa waxa uu tagayaa dhammaan deegaanka Beesha Ciise waana wafdi Ciise waxa wafdigani hoggaaminayaa la yiri wasiirka gaashaandhigga cusub ee maamulka Soomaaliland Dr. problem muuse kaasi oo ay la socdaan xubnaha beesha ciise kaga jira maamulka Soomaaliland kuwaasi oo degmada Saylac tagay iyaga iyo mas'uuliyiinta kale ee sii joogtay degmadaasi Saylac iyo odayaasha ayaana kulamo kala duwan yeeshay sidoo kalena waxa ay booqanayaan baliyada dhammaanba deegaanka beesha ay degto si ay hawsha u dajiyaan una diyaariyaan booqashada wafdiga ka socda dalka Itoobiya ee lagu wado in uu tago degmada Lugahaya ee gobolka Awdal ama sida ay Soomaaliland u tiraahdo gobolka Salal weli wafdigu waxa ay ku jiraan baa la yiri hawlahooda maanta oo ah maalinimo Khamiis talaadadii ayayna tagen gelinkii dambe dhaqdhaqaaqyada iyo kolba waxa ka soo kordhana waa la arkayaa dadaalka ugu badan ee mas'uuliyiintaasi heer gobol heer degmo iyo weliba heer dowladeedna waxa uu yahay in lagu yacni tirisiisiyo ama laga dhaadhiciyo beelweynta ciise hoggaankooda dhaqanka dhallinyaradooda iyo culimadooda iyo ganacsatadooda in wafdiga khayrka iyo barakada badan ee Itoobiya lagu soo dhaweeyo degmada Lugahaya iyo dhammaan deegaamada kale ee ay doonayaan in ay soo indhaindheeyaan dhinaca kale gelinkii dambe ee maalinimadii shalay waxaa markii ugu horreysay muddo 30 iyo dhowr sano ah qiyaastii 30 iyo 3 ama 30 iyo 2 sano iska dhe ah ay Soomaaliland ciidamo u daabushay xuduudda dalka Jabuuti iyo deegaanka kaleba ciidamada halkaasi la geeyay waxaa lagu sheegay ilaa iyo 3 guuto oo hor leh oo ku jooga gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan gaadiidkaas Jabuuti hadda laga horgeynayo iyada soo dhiibtay oo Muuse soo siisay qaar badan oo ka mid ah dhibsa ma laha oo waayaha adduunka iyagii ayaa haatan la geeyay oo maaragtay halkaasi ayaa ay joogaan ciidamadani ayaana waxa qayb ay ka yihiin ciidamo indhowaalaba aagaasi loo daaburayay horaan waxaa loo geeyay magaalada Lugahaya ciidamo uu watay sargaalka lagu magacaabo Baasha Fanax oo ka mid ah saraakiisha maleeshiyada dhiigay Cabuuse Biixi Cabdi 3 guuto ayaa waxaa la sheegay iyaguna haatan in ay tageen amaba la dhigayo deegaanka kala duwan waxaana meesha la geeyay ama aagga la geeyay lagu sheegay gargaar galbeed halka la yiraahdo oo ah degmada Saylac ilaa 3 aag ayaana la kala dajiyay baa la yiri waxaa lagu sheegay Cali Waaci hal la yiraahdo Sheekh Ciise iyo weliba Nuur Odawaa
صدح ذا سيد دجمو أما صدح ذا سي أج أيها أي عيد مدني صلبيين وحنا هالكاس أي كسم السنة ينبل عيد مدني دفاع أي كجهر تريان دولان كجي بدرنا عجبوتي أو أي هاتن مراه سومالي لان أشن ترينا يسو هراء عيد مدني لوج يكو عصب يكو دم بأول سي وذا أي دمان توض بوحة أيهن عيد مل دونيو إن يعني وحي جبوتي كإيمان لهان اللجهر استاجو وحي كدر دقائق لها جدها الدجاج ماذا بيش عيسانا يعني اللجو عبوريو هذا بمن محل صعدة مركا لفيريو دقائق هذا جدهم بقبل كأوضل أما قبل هذا سلل يا أوضل أي عكيرن هوسنا وحى أمو قتامد مر بمركا كدم بيسا إساسية ترايسا بقلل ملشي هذا أو كسو كرتشي ذا بلاها جد بيرسي يا عيسى أي اللجو صورهم يا إن أي إسكو أروسنا يان مجالوينك كلا دوان قبل لداسي وادمان مجالوينك لان يراهو بايسان او كوهو بايسان نوعيادة كلا دوان قرياها فضود ايا اسأبابو لي قارنا دور كايه چوغان قارنا مجالوينك ايه چوغان قارنا وحا ايه چوغان نواحيقا مجالوينك لان يراداسي قاب أبابو لان او قرشيسان ايه او سعودان مامول كسومالي لان او لا سعودان وانا مدى كنتي ان عيدا محوغ لي لودا بلو دينعا ايو حدود جبوتي يدو لا مسيه هي اندينا جبوتينا اي كسو قد بكران هب يوليبا عيدا لغو عاوين اي اما لغو حوچين ايو مليشياتكا بيلاها اي ايو هاتن اس اروس دي سلو كروا حا يونا دردغاق يب اللاباي كوحو شاكتي ان ايهن جبهدو سيبا جبهد دا بدا عاس اي بوراها اما جبهد دا بوراها اي بدا عاس كواسي او يونا باللاباي دردقات وحينو ابابلويهن باليلي ان قاب يعني organic ah oo isku xidhan waxayna leeyihiin talis dhexe iyo waliba hoggaamin kuwaas oo iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo in ay sameeyaan hawlgallo iyo saamin kala duwan taasi oo walaaca iyo cabsida ku sii kordhisay ciidamada maamulka Soomaaliland aagaasi ka jooga kaliftayna in maleeshiyaad hor leh loo daabulo aaga hawshu waxay u muuqataa mid culayskeeda leh waxaana suuragal ah ayaa la leeyahay isku dhacyo dhexmara labada dhinac gaar ahaan Soomaaliland oo doonaysa in ay wafdiga ka socda Itoobiya geyso degmada lug haya iyo waliba deegaamo kale si ay u soo indheeyaan bal inay ku qancayn iyo inaanay ku qancin anytime ayaana wafdigaasi la qaadi kara wasiirka gaashaandhiga ayaana masuuliyadda wafdigaasi geyntiisa u xil saaran oo isaga ayaa la doonayaa bal yiri in uu wafdigaasi geeyo goob allaale iyo goobta u baahdaan laga bilaabo سيلا لو يعدو لغة هيا إيا ديغا مدى كوحيرا وسيركا غاشان ديغا إيا مدانا روبلي موسي أما دكتر روبلي موسي أيا أي تهي إن او وفدقاسي جييو أو او إساقو سومر مريو غوباها أي تهي إن لا سومر مريو أرماني وحاسي وين أيو عالي قليين أو دياشا دقنك دالي يرادا علماء دينك غنع ستادا إيا قدهان بقيبها كالدوان إيا بلشادا قبلادا أودال إيو سلو كالسلل waxaan jiray maalmihii soo dhaafay shir beeladyo waaweyn oo ay yeesheen labada beelood kuwaas oo ay ka soo saareen digniina kama dambays ah waxaana ay uga digeen maamulka Soomaaliland isku day kaste oo ku doonayo in uu qof Itoobiyaan ku keeno deegaamadooda waxaana ugu baaqeen hadiiba uu meel la jeclaaday Itoobiya in uu dhinaca iyo Berbera iyo Bulaxaar iyo meelaha uu weeciyo lama soo oga ilaa iyo haatan inuu Muuse qaadan doono taladaasi iyo in kale sida ay dooni baa noqotee wax kasta oo ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidamada Soomaaliland ay meesha ku daabushay ee ay kala dejinayso ama kala dejisay deegaamada kala duwan ee Ceelwaaci Nuurodowa iyo waliba Sheekh Ciise iyo deegaamo kale oo dhowr ah wixii ka soo kordha sidoo kale dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka sidoo kale ee jabhadaha iyaguna halka dhaqdhaqaaqa ka wada iyo gudahaanba xogaha iyo xaaladaha deegaamadaasi dib ayaan ka soo tabin doonaa kolba sida aynu xogta u helno ee tan iyo sarag maqal dambe akhyaarta iyo saaxiibada hawada naga la socdo nabadeey iyo nooli kulanti.